oo dhalinyaro jiilka hadda soo koraysa ah waaye ciyaalkan aad arkaysiin ninkaas waa ciyaaryahanka mustaqbalka oo tababar lagu hayo dhalinyarada soomaaliyeed waxaa ka mid ah kaas yarkan hadda kamerada saarantaa kan ka xaggee waa soomaali dhalinyaro tababarkan loo hayo mid ka mid ah waaye kaas kubadda hadda laaday isagana waa soomaali ee funaanad cadxigeenka ah wata yarkaas kaleeto oo dheer isagana waa soomaali waxaa soomaaliya yarkan isagana waa soomaali orod gal yariiso kal garoonka no waa ciyaartooyda soomaalida ee mustaqbalka tababarka inta loogu haayo tababarka lagu siinayo waa dhici tegey madahiisa wiilkan wiil soomaali waa isaga ruuxadiisa waa mid ka mid ah dhalinyarada mustaqbalka ummadda soomaaliyeed u soo koraysa gaari doonyaa noloshiisa waddanka soomaaliya oo nabada waa su-aal kaloo maha taalla hadduu nasiib leeyahay nabadu way ka dhici doontaa wuuna ku laaban doonaa wuuna arki doonaa quruxda iyo qiimaha waddankiisa uu lahaa haddana uu leeyahay